kun iyo boqol tan oo ah nooca raashinka ee loo yaqaano daqiiqda ayaa galabta lagu gubay duleedka magaalada berbera. Raashinkan oo ahaa raashin waqtigiisu dhacay ayaa kasoo degay dekedda weyn ee magaalada berbera. Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Soomaaliland xamse cabdi ibraahim iyo isuduwaha hay-addaasi ee gobolka saaxil ayaana ugu horreyn ka hadlay sida ay ku soo qabteen raashinkaasi dhacay ee dekedda berbera laga soo qaaday. Waa alaab dhacday weeye, waa alaab aan u qalmin in ay ama aan ku habooneyn in ay quutaan ama ay cunaan bulshadu. Marka annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha ee ku aadan badqabka shacabka, ee ku aadan badqabka agabka dalka soo gelaya, badqabka dawooyinka, una tureyna shacabka, waxaanu halkan ku gubaynaa badeecadda intaa leeg. Marka waxaan jecelahay inaan halkan fariin uga diro dhammaan ganacsatada dalka ee ka shaqaysata dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan uga digaynaa in ay shacabkooda iyo dalkooda ay keenaan wax markaa dhibaato abuuraya oo ay magaranaysaa shacabkooda iyo dalkooda ay u turaan, ayaan halkan ka faraynaa. Waxa kale oo aanu hay-adda dhowrista tayada qaranku ay ku hawlan tahay ama ay dabagelaysaa tallaabo sharciyana ka qaadaysaa cid kasta oo isku dayda inay dalka soo geliso alaab dhacday ama waqtigeedii uu dhammaaday. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda hoose ee degmada berbera, gudoomiyaha gobolka saaxil, isuduwaha, dhammaan mas-uuliyiinta halkan maanta taagan oo shaqo weyn runtii qabtay. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii shaqadaha ay qabteen. Waxaan ugu baaqayaa inay sii dardargeliyaan, howlaha sii labalaabaan, si aynu shacabkeenna iyo ubadkeenna iyo dalkeennu uu noqdo mid maxaan ku dhahday isticmaala alaab tayadoodu sarreyso ama cuna anfaco. Waxaanu gubaynaa badeecad noocoodu yahay daqiiq, taasoo aanu ka soo qabanay marsada dekedda berbera. Tankeeduna uu dhan yahay kun iyo boqol iyo lixdan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan hawlwadeennada hawshan fuliyay oo ugu horreeyaan shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada gobolka saaxil, dowladda hoose ee degmada berbera oo runtii ah dowladaha hoose, dowladda ugu horreysa dalkeena Jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii hawlwadeennada dowladda hoose habeen iyo maalin intii hawshan socotay nagama tegin, hawshana dhinacooda way kasoo baxeen. Ammaan iyo bogaadin ayaan u jeedinayaa. Tanka alaabta kun iyo boqol iyo lixdan ka tan ah aaday ugu mahadsan tahay hay-adda dhowrista tayadu oo habeen iyo maalin heegan ugu jirta sidii badqabka cunnada iyo dawada iyo agabka kale dalkani soo gelay baa u hubin lahayd. Hawlgalkani maaha kii koowaad, noqonna maayo kii dambeeyey insha allahu tacaala. Si bilaah iyo maalinla baan halkan ugu gubinaa godkan loogu talagalay alaabta. Maanta waxa weeye halkan waxaan ku gubaynaa waa daqiiq. Tankeedu sidaa la sheegay kun iyo boqol iyo lixdan tan ah, runtii maaha wax fudud ama wax yar maaha. Waa wax hawsha gubisteeda ay soconayso maalmo. Inta aan hawsha kusoo jirnay, baadhisteeda iyo inaanay dadka tayadeedu wax anfacaya aanay hayna waxay nagu qaadatay waqti, waana waajibna saarnaa oo aan dee qarankan ugu xil saarnayn. Marka sida aad maanta arkisaan insha allahu tacaala, waxaan digo iyo dambas ka dhigi doonaa annaga oo dowladdii hoose iyo hay-addii dhowrista tayada qaranka iskaashanayna inaanu agabkaas gubno. Barasaabka gobolka saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna goobjoog ahaa markii daqiiqdaasi waqtigeedu dhacay la gubayey ayaa isna si weyn ugu mahadnaqay hay-addaasi tayada oo uu sheegay inay xilliyadan dambe si wanaagsan u shaqaynayso, dalkana ay ka qabanayso waxyaabaha dhacay ee caafimaad darrada keenaya. Runtii waxa weeyaan dadkeen iyadoo loo danaynayo dadqabka inay helaan alaab dadqabta oo aanay wax dhibaato u keenin ayaynu sidan oo kale sameynay inuu gubnaa. Markasta oo loo arko waxaas inuu dadka dhibaato u leeyahay oo ay ka qabtaan halkaa badeecadaha soo degaya hay-adda quality control-ku oo qaranka u xil saaran, markasta waxaynu sameynaa inaynu halkaa ku gubno oo aynu wixii dhibaato dadka leh oo loo arko saa loo xaqiijiyo inaan halkaa lagu gubo. Sida ay sheegeen gudoomiye ku-xigeenka dhowrista tayada iyo isuduwuhuba, runtii waxa weeyaan inay dadka badeecadda keenaya
markay deedkoodu soo dhawaado ee ay inta aanay dadka gaarin halka laga gubayo waxa ku fiican tahay inaanay laga khasaarin wax lacag ah xagga kalena waa inay ka eegaan waa inay ummada wax loo keenayo waa inay eegaan waxa dhibaatada u leh iyo waxaanu lahayn Yasin Chama Cali telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV magaalada Berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliya ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed